waxaan halkan ka salaamayaa maantay guud ahaan dhalinyarada caalamka, maadaama ay tahay maalintii dhalinyarada adduunka. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan, haddii ay joogaan dalka gudihiisa, haddii ay joogaan dalka dibaddiisa, iyo gaar ahaan haddii ay joogaan magaaladan caasimadda ah ee haddaan annagu joogno. Meel walba oo ay joogaan, waxaan leeyahay hambalyo maalinta dhalinyarada adduunka. Waxaan idiin rajaynayaa horumar, barwaaqo iyo tacliin idin qalanta meel walba aad joogtaan. Runtii dhalinyarada sida aan ognahay waa maskaxda ummadda, waa xorriyadda ummadeed, waa xubinta uu dal walba ku taamo gaarsiiya xorriyadda, waa dhalinyarada. Dhalinyarada Soomaaliyeed waa lafdhabarta bulshada, waa kuwa dowladnimada u keenay Soomaaliya, la dagaalamay gumaysigii, ilaa haddana u dhinta, dhaxanta u taagan, qoraxda u taagan difaaca dalka hooyo, ciidda hooyo. Dhalinyaradu waxa ay ku jiraan kaalmo aan la ilaabi karin oo muhiim ah. Haddii ahaan lahayd difaaca dalka, haddii aan lahayd ka shaqaynta nabadgelyada gudaha ee dalka Soomaaliya, iyo haddii ahaan lahayd xagga tacliinta. Sidoo kale dhalinyaradu waxay door muuqda ka qaataan xagga siyaasadda iyo arrimaha isboortiga. Sida aad ku warqabtiin, dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxay siisay kaalin lama ilaawaan ah dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay ka joogaan dalka. Si sanadle ah ayaa halkan dowladda federaalku ay ku martiqaadaa magaalada caasimadda si ay usu dhaafsadaan waayo-aragnimadooda iyo aqoontooda. Isla markaas waxay sameeyaan shabakad weyn oo xiriir ah oo isbarasho, isla markaas waxay soo bandhigaan waxqabadkooda iyo xirfadahooda kala duwan. Gobol walba dhalinyarada joogta ayay soo bandhigaan. Taas waxaa suurageliya dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha iyo xukuumadda federaalkaba oo ay horkacayso wasiirka isboortiga iyo dhalinyarada Khadiija Maxamed Deriye. Runtii waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo halkan kaalinta lama ilaawaanka ah ee madaxweynaha iyo wasiirka isboortiguba ay ka qaateen xiriirinta iyo isu keenista iyo tayadhiska dhalinyarada Soomaaliyeed. Runtii dhalinyarada Soomaaliyeed waxay ku jiraan kaalin muuqata, ayay uga jiraan door kasta oo ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Haddii aan ahaan lahayd gurmadka dadka tabaaleysan, haddii ahaan lahayd xagga isboortiga, haddii ay ahaan lahayd xagga tacliinta, haddii ay ahaan lahayd xagga difaaca, haddii ay ahaan lahayd xagga sugitaanka nabadgelyada, oo meel walbo aad tagto aad arkayso qof dhalinyaro ah oo wiil ah ama gabar ah ee u taagan in ay xumaan oo dhan ka difaacaan dalkooda si bulshadu ay ugu saaxato iyaga dhiiggooda. Sidoo kale dhalinyaradu waa kuwa ilaaliya dowladnimada, kuwa ilaaliya islamarkaas dhisa tacliinta, dhisa isboortiga. Sidaa darteed muddadii hadda anigu aan xafiiska joogay waxaan aad uga shaqaynay dhalinyarada gobolka Banaadir inay noqdaan dhalinyaro doorkooda uu muuqdo. Waxaan u dhisnay xarun dhalinyaro oo qaybo kala duwan leh hoolalkii shirarka, leh maktabad, leh xafiisyo kala duwan. Waxaa lagu baraa xirfado kala duwan ayaa mataqaanaa lagu baraa. Waxay qayb ka qaataan dib u dhiska magaalada Muqdisho,
waxay qayb ka qaataan xagga isboortiga, waxay qayb ka qaataan xagga yani wacyigelinta bulshada, xagga amniga iyo horumarka ayay qayb ka qaataan. Taas oo aan runtii si aad iyo aad ah isugu mashquulinay inaan soo saarno dhalinyaro fahamsan doorka uu dalkoodu uga baahan yahay, ay yani uga aadan yihiin kaalinta ay uga aadan yihiin horumarinta dalkooda. Runtii dhalinyaradu maantay waxay soo gaareen meel sareysa oo lagu faani karo dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan kuwa jooga magaalada caasimada ee Muqdisho. Waxaan doonayaa marka dhalinyaradu inay dadaalkooda ay sii wadaan, isla markaas ay bulshadooda u horseedaan wax alla wixii horumar uu keeni kara, isla markaas ay ka hortagaan wax alla wixii bulshadooda iyo dowladnimadooda hoos u dhigaya, inay garabka madaxda dowladda ay istaagaan, isla markaas inay ka qayb qaataan yacni howlaha kala gedisan ee ka socda dalka, de aan lahayd kuwa horumarineed, de aan lahayd kuwa waxbarasho, de aan lahayd kuwa isboorti, de haddii aan lahayd arrimaha siyaasadda intaba. Runtii inagu ka maamul ahaan waxaan diyaar u nahay sida dhalinyaradu ay ku gaari lahaayeen yacni heerka ay hiigsanayaan oo horumarineed dhinac walbaba, sida aan haddaba u muujinay yacni garab istaagga iyo horumarinta dhalinyarada. Waxaan rabaa inaan dhalinyarada Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa caasimada halkan aan uga dilo hambalyo sanadkan kiisa xiga ku gaara horumar, bashbash iyo barwaaqo. Isla markaas waxaan rabaa inaan xasuusiyo maadaama gobolka Banaadir oo si gaar ah isugu xil saaray inuu dhalinyarada Soomaaliyeed, ubadka Soomaaliyeed ee aan fursad u helin waxbarasho, in waxbarasho firiya u gaarsiiyo dhalinyaradu inay kaalintooda ka qaataan. Ayaan sidoo kale aan ugu soo jeedinayaa oo aan ku gubaabinayaa. Wabillaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaah.